magaalada Hargeysa waxaa shir jaraa'id ku qabtay madax dhaqameed haween iyo dhalinyaro ka soo jeeda deegaanka musharax Ibrahim Cabdi Xuseen oo buurana ku magac dheer waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliland uu caqabad ku yahay in uu isa sharaxo musharax Ibrahim Cabdi Xuseen anagu waxaanu u cadeynaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland macaarid iyo maxaafid inta ku jirta waxaanu u sheegaynaa inuu Muuse uu musharaxayagii hor istaagay reer doon ma yahay Muuse sidaanu kuugu lisna noogumaad hanbaynin Ibrahim Cabdi Xuseen wuxuu haaki rag iyo dumar ilaa Itoobiya sanka ka tolay ee saa lagu daabayacay maanta kiina hor istaagi lahaa maadahayn nagamaad xishoon Muuse Biixi Cabdiyow nagamaad xishoon madaxweyne dib anagu ammaani waxba ma tarto ku ammaani mayno inankayagii baad ahay waanu kuu nimi shan iyo lixdan oday baa kuu yimid namaa tixgeli inaadna tixgeli say ahayd wixii aad matirin waxba kama jiraan waa halbacaad lagu lisay waxay gaadhay in laydaa xeeraadinta soo geli maysaan ayay gaadhay waxaanu maanta cabashadan u samaynaynaa inay Soomaaliland ogaato xisbiyaduna ogaadaan anu u bandhignay in halkan lagu dhagay oo nala joojiyey madaxweyne hawshaas sidaa ugu qaabisho hore imakale in raalladi deela xiraalinta meel kasta qoraas dhigto waanu haynaa ninkii sheekhweynaad hor taagan tahay mar labaad iyo mar labaad waxaanu kaa codsanaynaa adigoo diinta islaamka eegaya shareecada islaamka eegaya sida ilaahay yiri eegaya inaad ninkaa faraha ka qaado saan kugu aanan isagu looguma dambayn imkii aadna waxa weeye codsiga haddii aad taa aad isaba qabatay sida codsiga aad waa ka qabatid tolnima waa meesheedii haddii kale halkaa aad waanu ku dhignay waxba dambe kaagama qaban karo waxaanu si xurmo leh oo milga leh oo sharaf leh kaaga codsanaynaa haddaanu nahay beesha aanu kuu tilmaanay ee kuu timid inay wixii ayna isku ogeyn ay fulaan rag balamay run baa la furay inay fulaan ayaanu codsanaynaa si sharaf leh aanu kaaga codsanaynaa beeshuba beelaha Soomaaliland unbay ka mid tahay arrinta hoos u eeg nigeda nagama kaa qabato mana yeelayno manana qabatay sidaasay dib uga noqon ku leh madaxweyne Sheekh Ibraahin wuxuu ahaa gacantaadii midig wuxuu ahaa kambeynarkaagii kuu qaabilsanaa degmada Faraweyne maskaxdiisii iyo muruqiisiiba wuxuu u huray sidii aad u soo bixi lahaydad kursiga ugu fadhiisan lahayd ilaahay uu ku gargaarayo ilaahay uu ku guulaysii waanad soo baxday kursigiina waad ku fadhidaa madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaadan abaalkiisa ka dhigin Sheekh Ibraahin mudan musharax Sheekh Ibraahin inaad abaalkiisa ka dhigin inaad hankiisa siyaasadeed iyo xaqa dastuurku uu siiyey inaad hor istaagto warniyaha musharaxayaa Sheekh Ibraahin ayaanu wadanaa isku raacnay tolkii isku raacay faraha ka qaad waan ka qaaday buu leeyahay meesha doontanta may dhicin soomaali waxaa tiraa hanba sii rudbaa dilay hada la sii dhabaa dilay muusow waanu kuu lisnay waanu kuu dhicinay waanu kuu dhaqnay abaalkaygii maad gudin arrinkii lixdankii ay lixdankii waday kugu yimaadeen ee hore aad run ka dhigto ta kale inaad labada daaro daar ku darto ama tira tag ama joog labada waxba kama dhahayso arrinkiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay musharax Ibraahim Cabdi Xuseen Buurane waxa uu sheegay inuu cadaalad darro weyn tirsanayo shucuurtooda oo ay muujinayaan taageerayaashaydii aniga i berber taagnaa ee muddo dheer la soo halgamayay anigu maanta shir jiraayid maan halkan ku lahayn maalintii wax weeyaan odayaashii reerka ayaa hadlayay laakiin waan qabanayaa shir jiraayid insha Allah horana waan u ballan qaaday waan qabanayaa oo dhitaylisa oo bay bit aan uga hadlayo waxa meesha ka dhacay laakiin laba qodob baan sii horeysiisanayaa oo maalintii horena aan sheegay iyo mid kaloo ku daro horta anigu waxaan la imid bolatika lambeshi wax la yidhaa han siyaasadeed candidate baan ka ahay xisbiga ucid
حقيقة أني نين تناسلية ميهي حوق وحين لإيقاق قادو يشر عدرو هربا وانو شاقي مويي أني نين تناسلية ميهي كو تاسوا هالكا طلباتي كلين شاقي يوحوهي ماانتا أمبلشيدة سوبال لان لوو داقيا عدالة درو أيان ترسانيا ومدني شروع بايكو كلا سعطا مدحوينو ماانتا شرعي بوكو فرديا حسبية دقارنكو شرعي بيميشي كتشوغا هادي شرعيين لغو تنتو او بلا آذك هلا قنعي واي وحل قال دي القرتي سنسي او تشرعي ها قنعي وايدو دي امدو افي آخرا وانا ويوحن تاي دل كنا سيچري مايو محنا واحان مركاو قد شيدا عدالة درهدا وان لغو دماء عدالة درهدا وان لغو دماء وار عدالة درهدا ايان آنقو ترسان ايا بلشد سوبال لاني تاسنو شيقيا سبب تو اه ان xeer ilaalin tii la ii diree la yiri u tag ciday tiri iyo cidana dhaxdhaadisay iyo cida hawsha ku jirtay iyo nidaamka iyo inta jeer la idaba socday ka taraasil la waan details baan u sheegi doonaa hadii la haydaado en cidii noo dirtay xeer ilaalinta waxay tiri albaabka anaga hanooga soo gelin la orodo meelaha sare ka soo dhameeyso anagu waxba kuuma hayno dambina kuuma hayno sharciina warqadana ku siin mayno warqadaadu way sameysantaa waa taa halka taale laakiin hakibaana lagu yiri meedad way hakisantay wayna samaysantay 16kii bishii ayaa la sameeyay warqadeed bishii aan amniga dhamaatay Badri Koosar Maxamuud Talafiisha ka sahan